Sasa. Waxa salaasadii shalay la soo saaray saadaasha doorashada dalka Kenya ee soo food kale, iyadoo isbahaysiga ururada siyaasadda ee loo yaqaano Kenya mid ah amaba Kenya One amaba One Kenya ee Raila Odinga uu ku hoggaaminayo 8 dhibcood ninka la tartamaya ee William Ruto oo u sharxan isbahaysiga loo yaqaano isbahaysiga dimuqraadiga dahoobay amaba Kenya Kwanza. Saadaashan oo ay samaysay warbaahinta Nation Media Group ayaa sheegtay in 94% ay shacabku taageersan yihiin Raila Odinga, halka dhiiggiisuna haysto saadaal ah 104%. Waxaa kale oo xusid mudan in 7% codayaashu aanay weli go'aansan cidda ay siinayaan codkooda, taasoo wax ka beddeli karta hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalka Kenya. Isniintii waxaa dalka Kenya ka dhacay doorashadii guud ee dalka, iyadoo oo lagu dooran doono madaxweyne, barasaabo iyo golayaasha sharci dejinta ee dalkaasi. Hogaamiyaha Kenya mid ah Raila Odinga ayaa u muuqda in sanadkan yahay kiisii kadib 4 goor hore oo uu tartamay kursiga madaxtinimada, isagoo mararka qaar qaadacay natiijada doorashada kuna tilmaamay in laga boobay, sida sanadkii 2007 muranka doorashadaasi Kenya geliyey muran iyo khalalaase ay ku nafwaayeen in ka badan 1,100 ruux. Sida ku cad sharciga doorashooyinka dalka Kenya, haddii musharaxna heli waayo in ka badan kala badh codayaasha amaba 51, waxaa la qabanayaa doorasho kale oo ku celis ah, loona qabanaya 2 musharax ee ugu sarreeya doorashada koowaad. Sannadkanna waxaa loo qorsheeyey inay kalifto doorasho ku celis ah in la qabto inay dhici doonto bisha Noofeembar. Waxaa sannadkan xiise gaar ah u yeelay doorashada in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu iska soo horjeedaan, iyadoo madaxweynuhu la safan yahay Raila Odinga oo ay sahayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto. Si kastaba ha ahaatee, ololaha doorashada oo maraya maalmihii ugu dambeeyey ayaa isbahaysiga One Kenya la soo baxeen shaxshax cusub oo ay taageerayaashooda ku soo kicinayaan, iyadoo daah furay Frimbi Movementi amaba kacdoonka siidhiga Raila Odinga. Raila Odinga afuufaya siidhiga koowaad ee ololaha isbahaysigooda. Dowladaha dunida ayaa si dhow ula socda geediga doorashada dalkani la daalaa dhacaya musuqmaasuqa iyo qaybsanaanta bulsho, iyadoo laga cabsi qabo inay dhici karto muran iyo isbahaysi la mid ah kuwii dhacay sannadkii horaantii 2008. Wa Maxamed Xuseen, Televishinka CBA, Hargeysa.